kalanti wanaagsan xiyaari halkani waa RTN ku soo dhawaada qodobada ugu door koroon warka habeenay caawa oo idin kaga imaanaya studio-heena magaalada Muqdisho cad xafiid noor ayaa idin warramaya maamulka gobolka banaadir ayaa digniin culus ka soo saaray duufaanta El Niño oo kulamaana roobka dayrta oo dalka ka curtay hay'ada nabadgelyada ee maamulka Jubbaland waxay magaalada Kismaayo ku soo bandhigtay rag la sheegay inay agab ay lehed wasaaradda biyaha iyo tamarta ee maamulkaasi alshaab ula goosteen saddex qof oo shacabana waxaa duuladka magaalada cadalad loogu dilay aan qabin qodobada wararka dibadda aan idin kugu haynana waxa kamida dagaalka falastiin iyo israa'il oo galay maalintii shanaad iyo quwadaha dunida oo ku kala aragti duwan maareynta dagaalkan intaas waxa ay ahaayeen qodobada ugu door koroon warka habeenay caawa u diyaar garoobay iyagii oo faahfaahsan.